أمنية دلك الصومالي يا عاصمة مقدسه واحد مدائن ومعلمها عندما كسر درعي ولو فينا عفرتيشنتي بلاد الصدف حد آذو فراه وسيب حياة ومدى الصومالي يدنا ليجي الدادنا ما في رسن كرنا معلوم والبوين طبعا لبعضن أي دمته كنتن إلا بقول قفودنا إداو عن قطه حدي نبص قد نقول له حدي ملتر نقول له حدي بوليس نقول له حدي أتكلأ ومسؤولية دي ده اللي نقول له يدمو وحاربنا إن شاء الله الهور كيرو البرلمان كان وقع هذي دونا وأنا شيء دونا إن شاء الله تعالى أرنتي أرجع حل هذي كده على حالي توب كافي وضد اللي راء وجوي قادنا هاي سلام مركزنا الربي إني في رسدان عيرا يورو فاينال كا لوجو ما ذي هالكاس runti waa arin xun arin fool xun arin laga argagax waaye in magaalada centerkeedii waliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meel aan ka fogeyn madaxtooyadii dalka in dadka intaas leeg lagu gumaado dawladdana aysan ka warqabin waa waxa ka soo wareegtay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisa halkaasna hub iyo wax lagu geeyay laguna dhaxlayay dad masaakiin ah iyo kuwi laftigooda weerarka soo qaaday runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimada Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo daray walow uu fiicnaa 45 bilood la soo dhaafay hadda aad u faraha uga sii baxaya umada Soomaaliyeedna dhigeeda daadanay ma fiirsan karno maalin walbo in 12 ay dhimato 100 ilaa 100 qofna ay dhaawac noqoto oo disable aan shaqeysan karin ama dadka aan waxba u saaidin karin oo dad naftooda ayaga kaliya la tacaala ay noqdaan wax la fiirsan karo ma dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhanba in la keeno dadkii ka dambeeyay dambiyadaas sidii xabsiga dhexe lagu galay cidii ka dambeeyay cidii fudays runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan kara aan ahayn inuu fal dambiyeed dhaco dad lagu gumaado lagu laayo haddana aan hal qof loo soo xirin hal mas'uul aan shaqada looga qaadin hal qofna aan loo ciqaabin runtii wax la fiirsan karo maaha umadda Soomaaliyeedna waxay mudan tahay maaha waxaan rabnaa anoo mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyeynay dadkii umadda Soomaaliyeed ee sida naxariis darada loo lahay ase ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyay argagixisada baabuurka hadda baabuur weyn la sheegay baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa cid iskale la aqoonsan karo lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyay oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay qaabkii loo qaatay runtii wax la fiirsan karo maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya hadday nabad sugid noqon lahayd hadday military noqon lahayd hadday boolis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas'uuliyadeeda la noqon lahayd waxaan rabnaa in sharciga la hor keeno baarlamaankan waa uga hadli doonaa waana sheegi doonaa insha Allah ta'ala lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta lagu geeyay ka dhex dagaalamaan dadna ay ku laayaan qaarkoodna sida la sheegay leeyahay waa baxsadeen isla 72 saac gudahooda in dad ciyaartay fiirsanayo banooli dheelay lagu dhibaatay ayada laftigeeda lagu gumaado wax la fiirsan karo maaha jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas'uuliyadda amniga haya inay ka soo jawaabaan arrintaas waana mahadsantid xildhibaan ciidan arrimahan way socdaan oo qoraxyada idinka roobeen sharciyo kala duwan ayaad ka hadlaysaan ama doodiina baarlamaanka ku aadan tahay xadidaya in wax ka bedelan wax lagu saxay amniga inaad dhimata halkan ama aad wacdaan saraakiisha amniga runtii waa la imaan doonaa horta guddiga jira qaabilsan guddigaas oo xil saaran oo la rabay guddiga amniga iyo guddiga difaaca inay labadaba howlahooda ay qabsadaan sida muuqatana kulli anaga u sheegi doonaa deertan baarlamaanka ka hadli doonaa dadkii dambiyadaas geystana in sharciga la hor keeno ayaan rabnaa abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.